marwaado waxaan maleynayaa in gaariga uu receive sitay, laakiin waxaas leeyahay mala labada xisb mucaarid laba gaari baa la siinayaa maanta oo madaxweynuhu iska haysta gawaadhi badane. Codsigii labada baabuurka kii koowaadna haddaa qaadatay, ka labaadii ka saddexaadna labada gudoomiye xisbi u aalay oo hadda la siinay. Xaqna way uleeyihiin in lagu maamuuso, waayo dee waa raggii tartanka galay ee qaranka intaasoo codka laga taagan, waa inagu ceeb inay gaari yaroo qaranka wataan. Mar walba gaariga u wanaagsan, sanad walba weynaya gaariga u wanaagsan oo la xeebta.